أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند قصد الوالد ورقة صباحنا مي أعلن سيدة ميديا و صباحنا متل هذا أخذ أبا حساسي أي نصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي أدوهاني فرماجو أو روبلي كاقات كاذي لولان كي قبل كاسي هيران هجامي أمام الكير شبيل علي قدلابي حسين أيا قاري مقالة بردويني حرون تقبل كي هيران كوحيقين كيسا يوسف أحمد هاجر دبقيت shacabka iyo ciidamo hubaysan ayaa ku soo dhaweeyay garoonka Ugaas Qaliif ee magaalada Bardweyne diyaaradii sidii Cali Guudlaabe waxaa ka horreeyay laba diyaaradood oo ciidan aad u hubaysan ah inta uu san Cali Guudlaabe tagin magaalada Bardweyne ayaa la duqayay garoonka diyaaradaha Ugaas Qaliif taas oo sababtay inay dib u laabato mid ka mid ah diyaaradihii sidii ciidanka iyadoo ku laabatay magaalada Jowhar isla markaasina ciidamadii saarna ay ku amreen in ay si qasab ah ugu degto ama ay u laabato magaalada Bardweyne hase yeeshee ila muhiim ah ayaa inoo xaqiijiyay in xog loo sheegtay duuliyihii diyaaradda oo ciidan ay ku qasbeen inuu ku laabto magaalada Bardweyne maamulka Hirshabeelle qayb ka mid ah ayaa xalliyay arrintani kadibna diyaaraddii ayaa mar kale u kacday Bardweyne saraakiil hubaysan oo ay ugu magac weynaayeen jeneraal xuud iyo sargaal la yiraahdo Nuur Dheere ayaa si weyn u diidanaa in muddo ah inuu guudlaabo tago magaalada Bardweyne habeen dhexdaas ayaa ugu dambeysay waxayna hanjabaad u jeediyeen dadka doonayay inay guudlaabo waxay ku geeyaan magaalada Bardweyne ciidanka ay geysay dowladda federaalka ayaa la wareegay inta badan goobihii muhiimka ahaa ee magaalada gaar ahaan waddada isku xirta garoonka Ugaas Qaliif ilaa xerada Lamagalaay oo ah halka loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada 25-ka kursi ee shacabka federaalka Soomaaliya waxaana ka mid ahi kursiga Fahad Yaasiin uu doonayo guudlaabo wuxuu in muddo ay raajicinayay inuu si nabad ah ku tago magaalada Bardweyne wadahadallo badan oo arrintaasi laga galay ayaa guuldareystay siyaasiyiinta reer Bardweyne gaar ahaan beesha tabashada qabta ayaa ku kala qaybsan imaatinka Cali Guudlaabe si walba Guudlaabe wuxuu Bardweyne tagay iyadoo aan la xalin tabashadii ay qabeen qaybo ka mid ah reer Bardweyne ilo ka tirsan xafiiska Cali Guudlaabe waxay sheegeen inuu Cali weli rabo inuu si madani ahi wax u xaliyo oo uu la kulmi doono bulshada iyo madaxda beelaha kala duwan isla markaasina gebi ahaanba uu soo xaliyo arrintaasi inta uu Bardweyne jooga Cali Guudlaabe ayaa la filayaa in la gudo galo doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Bardweyne madaxweynihii hore Soomaaliya Dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka go'an in 25-ka kursi ee magaalada Bardweyne in uu xuu ku boobay isla markaasina dhankiisa uu soo xijiyo Guudlaabe ayaa horey u diiday inuu shaaciyo liiska kuraasta taalla magaalada Bardweyne isaga oo tegin magaaladaasi fila Soomaaliya waxay u muuqataa inay gaartay qayb ka mid ahi ujeedooyinkii ay ka laheyd kuraasta taalla magaalada Bardweyne dhowaan xubno ka tirsan golaha ololaha ee madaxweynihii hore Dhowaane Farmaajo ayaa tagay magaalada Jowhar waxayna kala hadleen Cali Guudlaabe inuu soo daayo liiska kuraasta taalla magaalada Bardweyne balse wuxuu Cali mar kale ku xiray inuu tago marka hore Bardweyne waa uuna tagay kooxda Farmaajo ayaa la sheegay inay markaasi go'aansadeen in Cali Guudlaabe awood ciidan lagu geeyo magaalada Bardweyne si uu liiska u faafiyo iyaguna shaqo badan ay uga qabsadaan halkaasi Yuusuf Dabageed oo ah hogaamiye ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa weli si buuxda ula shaqeynaya kooxda madaxtooyada fila Soomaaliya ciidanka ay dowladda geysay magaalada Bardweyne ee Gorgor iyo Haram Cad ayaa qabtay shaqadoodii koowaad kadib markii ay guuleysteen in Cali Guudlaabe ay si qasab ah ku geeyaan magaalada Bardweyne ciidankan oo xukuumadda Roble ay soo jeedisay in laga soo celiyo magaalada Bardweyne ayaa lagu guuldareystay dalabkaasi iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa Yuusuf Raage oo arrintaasi si cad u diiday kooxdii ciidanka u badneed ee diidanaa in muddo ah in Cali Guudlaabe tago magaalada Bardweyne ayaa weli gadoodsan waxaase jira warar sheegaya in la isku dayayo in arrintooda mar kale wadahadal lagu xaliyo maadaama ay ku guuldareysteen inay Guudlaabe u diidaan magaalada Bardweyne markii la eego sida ay hadda wax u socdaan kooxda madaxweynihii hore Dhowaane Farmaajo ayaa ku gacan sarreeya arrinta magaalada Bardweyne wafdi wasiirra ahi oo ay xukuumadda u dirtay magaalada Jowhar oo la kulmay Guudlaabe rabayna inay arrintani wadahadal ka galaan oo ay kaalin ku yeeshaan ayaa natiijo la'aan kala soo laabtay si kastaba ha ahaatee Dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba Roble iyo tiimkiisa kaga gacan sarreeya magaalada Bardweyne Farmaajo Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaabe ayaa wacad ku maray in halkaasi keliya in ay kuraasta ka soo booban isla markaasina haddii uu mar Cali Guudlaabe arrintiisa soo dhameeyo uusan weligiisba u laaban
ila oo xilka ka dhameysanayo dhinaca kale sababta madaxweynihii hore dhawaan farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ugu hakaday garoonka diyaaradaha madaxweynihii hore soomaaliya dhawaan farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar la shaqo uu magaalada addis ababa kaga qayb galay shir madaxeedka 30-aad ee midowga afrika farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada addis ababa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada geesoodka ahi iyo horumarinta iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga ganacsiga dhaqaalaha daris wanaagga iyo horumarka iyo xaaladda guud ee gobolka geeska afrika qorshaha cusub ee madaxweynihii hore dhawaane farmaajo ayaa ah sidii uu u bilaabi lahaa damaca dib u doorashadiisa xukunkii xilli ay heer dhexdhexaada marayso doorashada golaha shacabka federaalka soomaaliya fahad yaasin cali yare cali cali geedi iyo saaxiibo kale oo ku dhow madaxweynihii hore farmaajo ayaa waxay isku arki doonaan sidii nabad iyo nolol awooddeeda dib ugu soo laaban lahayd si kastaba ha ahaatee dhawaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ka go'an in uu dalka mar kale ku soo laabto fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya kulan shaki badan abuuray oo maanta muqdisho ay ku yeesheen rooble iyo gacanyaraha farmaajo qoorqoor ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo ay wada qaateen kulan gaar ahi oo diiradda lagu saarayay dardargelinta iyo dhammaystirka doorashooyinka gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka argagixisada al-shabaab kulanka xog badan lagama helin marka laga reebo sawiro lasoo geliyay barta gaarka facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qoraal kooban oo kulankaasi dhacay ah warar hoose ayaa sheegaya in kuraasta taalla galmudug ee doorashada golaha shacabka loo xiri doono xubno uu wato ra-iisul wasaare rooble balse xogtaasi si fiican looma faahfaahin hase ahaatee xildhibaan mahad salaad ayaa la sheegayaa in kursigaasi loo xiro isla markaasina daaqadda laga saaro cali jeeb ku jire oo iminka ah nin doonaya inuu kursigaasi soo booba hase ahaatee cali yare ayaa cabsi weyn ka qaba qoorqoor iyo ra-iisul wasaare rooble in kursigaasi ay u xidhaan xildhibaan mahad salaad kulankani uu qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta soomaaliya cabdiraxmaan al cadaala oo ay isku heb yihiin qoorqoor dhinaca beel ahaanta ayaa sanadkani waxa uu raadinayaa kursiga cabdiraxmaan odowaa ku fadhiyo waana mid laga yaabo in lasoo saaro xildhibaan cabdiraxmaan odowaa oo gacansaar xoogan la leh xasan sheikh maxamuud isla markaasina saaxiib la ah rooble ayaana la ogeyn halka kursigaasi uu aadi doono laakiin qoorqoor ayaa doonaya in uu ku raaligeliyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxa uu doonayo si kastaba ha ahaatee kursiga ugu loolanka adag ayaa ah cali jeeb ku jira iyo xildhibaan mahad salaad beesha ay ka soo jeedaan xildhibaan mahad salaad iyo cali yare ayaa sheegay in uusan qoorqoor cid gaar u xiri karin maadaama ay ka shakiyeen in qoorqoor uu u xirayo xildhibaan mahad salaad maadaama uu garab istaagay intii dagaalada uu kula jiray ururka ahlusunna waljamaaca si kastaba ha ahaatee kulankan isxog waraysiga ah ayaa shaki badan abuuray filla soomaaliya ma jeclaysan kulankani dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.